qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Balegubadle ayaa shir jiray oo ay si wada jir ugu qabteen degmada Balegubadle. Waxay shaaca ka qaadeen inay ka baxeen xisbiga mucaaradka wadani, isla markaana ay ku biireen xisbiga talada dalka haya ay kulmiye. Xildhibaan Cumar Cabdi Shabad, xildhibaan Fowd Imaan Maxamed, xildhibaan Cali Aadan Xasan oo si wada jir warbaahinta ula hadlay ayaa ka hadlay sababaha iska gacsileen xisbiga mucaaradka wadani. Waxaan maanta halkan ka shaacinaynaa annagu ah xildhibaanadii gobolka Hawd inaanu si rasmi ah ugu biiray xisbiga kulmiye, taasoo aan muruqayaga iyo maalkayaga iyo maskaxdaydaba kaga qayb qaadan doono haddii la yidhaaho. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah xildhibaan Fowd Imaan Maxamed, xildhibaanada ahna xildhibaanada gobolka Hawd, waxaan maanta halkan ka shaacinaynaa ka cadeynaynaa inaanu ka baxnay xisbigii watani, kuna biiray xisbiga kulmiye, kaas oo aynu u aragnay in aan sahanka dadka bulshada aanu sahanka u nahay inay ceelalyadeedii halkaa tahay. Aan laguna xoog muruq iyo maal baanu ku garab taagannahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan aanu ka cadaynaynaa in aan ka guuray xisbigii wadani ee aanu ka tirsanayn, una wareegna xisbiga kulmiye uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, taasoo aanu markaanu wax badan aanu eegnay, xeelo badan aanu eegnay danahayagu ay ku jiraan. Laga bilaabo maanta waxaanu garab taaganahay guddoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Cabdi. Nishaad Farxaan Cali, Star TV, Hargeysa.